Mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda samafalka ee Amoud Foundation ee Soomaaliland iyo Geeska Afrika ayaa magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ku soo dhaweeyay. Qaari Sheekh Xasan Saalax oo ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee hay'adda Amoud Foundation ee dalka Maraykanka, taasi oo kaalin weyn ka qaata qaran ururinta si loo caawiyo ummadda masaakiinta. Waxaana Qaari Sheekh Xasan Saalax socdaalkiisa Borama ku helinayay qaari Dr. Waliid Almanisi iyo culimo kale oo ka socotay magaalada Hargeysa. Qaari Sheekh Xasan Saalax muddadu ku sugnaanayo dalka ayaa waxa uu soo kormeerayaa mashaariicda hay'adda samafalka ee Amoud Foundation ay ka hirgelisay Soomaaliland qaar ka mid ah. Nagu lakum ahlan wa sahlan ya culumaauna jaliilaan Sheekh Xasan Alqaari Alkabiir Sheekh Xasan Saalax walfadiilatu Sheekh Alqaari Thani Toor Waliid qulnaanu ahlan wa sahlan. نرحبكم في مدينة بورما. نحن أنتم عارفين هيئة مؤسسة العمود فاونديشن، أنتم عارفين ونحن مسؤولين من شرق الأفريقيا، ونقابلكم اليوم من هنا وفرصة لنا ولكم جزاكم الله خير. رنتي علمتني وعلم وين وهيئة العمود فاونديشن أي سيقانان وسود وينينا waxaan halka ku joognaa mas'uuliyiintii hay'adda Amoud Foundation ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiintii hay'adda Amoud Foundation ee Geeska Afrika ayaanu ku joognaa. Marka waxaan idin leenahay runtii waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa. Waa ragga taageera hay'adda Amoud Foundation aad maqashaan. Waxaanu tusi doonaa insha allahu wixii ay qabatay Amoud Foundation ee halkan ay ka qabatay ayaanu tusi doonaa haddii la raali ka noqdo. Laasim tashuuf insha allah watasuur mashaariic hay-adda Amoud Foundation fihina mustashfa kabiir wa naxna ubardu mawjuuda jaamicat alcamuud intum caarifiin wasamictum ma naciishuhu alaan min sacaadati baaligati waqad ra'ayna hada alistiqbaal aladi la yuusaf wahadih alwujuuh الطيبة النيرة وهذه القلوب البيضاء الناصعة أكرمتمونا وطوقتم أعناقنا بهذا الاستقبال وهذا الترحيب. والحقيقة منذ أن وصلت إلى هرجيسة وأنا أشعر أنني بين أهلي ويزداد هذا الشعور يوما بعد يوم وسرور وبهجة وفرحة أعبر عن شكري وتقديري لأهل بورما في جمهورية صوماليلاند على كرمهم البالغ وعلى حسن استقبالهم وضيافتهم. في الحقيقة يعني بالغوا في إكرامنا يعني فوق ما نستحق وإنما هذا mas-uuliyiinta ugu sareysa hay'adda samafalka ee Amoud Foundation Soomaaliland iyo Geeska Afrika iyo wafdigu hoggaaminayay qaari Sheekh Xasan Saalax iyo qaari Dr. Waliid ayaa booqday isbitaalka Haayada ee magaalada Borama oo dhismaha isbitaalkaasi ay hirgelisay hay'adda samafalka ee Amoud Foundation, isla markaasina qalabaysay waxayna halkaasi ku soo dhaweeyay agaasimaha isbitaalka Dr. Maxamed Daawuud. Qaari Sheekh Xasan Saalax iyo qaari Dr. Waliid Almanisi ayaa indhaha soo saaray qaybaha kala duwan ee isbitaalka Haayada uu ka kooban yahay, taasoo ay hay'adda Amoud Foundation iyo dadkii qaadankaasi soo bixiyay ay ku ammaaneen hirgelinta isbitaalkaas oo ay tilmaameen inay bulshada kaalin weyn ugu jiro. Xaaji Cabdiwahaab Ciige Axmed oo ah madaxa hay'adda samafalka ee Amoud Foundation ee Geeska Afrika iyo Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah wakiilka hay'adda Amoud Foundation ee Soomaaliland ayaa si qoto dheer uga waramay waxqabadka ballaadhan ee hay'addu hirgeliso oo ay tilmaameen inay fuliyeen mashaariic tiro badan oo bulshadu intifaacsatay. Waxa kale oo ay booqasho ay ku tageen culimada waaweyn ee ka yimiday dalka Maraykanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sareysa hay'adda Amoud Foundation qaar ka mid ah culimada gobolka Awdal jaamacadda Amoud ee magaalada Borama, taasoo indhaha soo saaray qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay
way sheegeen qaari sheekh xasan saalax iyo dr waliid in goobta ay jaamacadda ay ku taalo ay tahay goob ku haboon meel ardayga wax lagu bari karo habeenkii xalay ayaa hotel kareysay magaalada borama ayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa hay'adda samafalka ee amoud foundation somaliland iyo geeska afrika ay casho sharaf ballaadhan ay u sameeyeysa markaasina ay ku maamuuseen qaari sheekh xasan saalax oo la shaqeeya hay-adda samafalka ee amoud foundation markaasina ay weelinayeen dr waliid iyo culimo ka socotay hargeysi iyo borama waxaa kaloo casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka awdal wasiiro hore aqoonyahan iyo mati sharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday qaari sheekh xasan saalax ayaa hay-adda samafalka ee amoud foundation ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ay fuliyeen iyo sida ay uga qayb qaateen caawinta dayarta isaga uu sheekhu mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee amoud foundation ku bogaadiyey in howlaha khayriga ay bulshada u hayaan ay sii wadaan ugu dambeyntii mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee amoud foundation ayaa sii sabootiyey qaari sheekh xasan saalax iyo qaari dr waliid iyo wafdigii weelinayey oo dowrkii maanta u amba baxay dhinacaas iyo magaalada gabiley